ciidanka komaandoska danab xooga dalka soomaaliyeed gaar ahaan ururka afraad guutada aad ee danab ayaa howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaanada kale ah masiiray jamiico jilyaale belidul amiin iyo wambato oo ka wada tirsan gobolka shabeellaha hoose howlgalka oo ujeedkiisuu ahaa mid lagu baacsanayay argagixisada arxanka daran ee al-shabaab kuwaas oo deegaanadan doonayay inay ku dhibaatayaan dadka shacabka <muchas> a islamarkaana ay ka qaadaan waxay ugu yeedhaan sakawaad uo ah baadda xoolaha shacabka soomaaliyeed ciidanka ayaa deegaanada ka sameeyey baaritaano lagu xaqiijinaya amaanka maadaama ay argagixisadu ku dhex dhuumato shacabka iyadoona halkaa laga soo qabtay laba ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada arxanka darenee al-shabaab oo isku qirinaya dadka shacabka iyo qori ak fordsna argagixisada arxanka daranee al-shabaab ayaa shacabka soomaaliyeed u geysata gadoofolle ka fog bini'aadantinimada taasoo ay qayb ka tahay inay dhacaan xoolahooda balse ciidanka sida gaarkaa u tobabaran ee kumaandooska xoogga dalka soomaaliyeed ee danab waxaa ka go'an gacanna inay kula dagaalamaan argagixisada al-shabaab gacanna ku caawiyaan shacabka soomaaliyeed howlgalkan ayaa qaybka howlgalada guud ee lagu baacsanayo argagixisada arxanka daran ee al-shabaab shillaawo cabdilaahi cabdiraxmaan warbaahinta qaranka gobolka shabeellaha hoose